سوماليا وهي قبت الرجوي مركي مغلي جدي اس بي ام اس ان ام يو اس سي محا كل عاي مركي دليت كاسيب ودعى ويوسو قالت يكون سيال بغل سياش يلا بسم الله الرحمن الرحيم عوي هذه البدمة سنتهي سؤال أيضا هدي عن سكو ونقول جوابه وحيلتها هي أمان دتك الصومالية ولا صعود عن سببتك أنت دي اللي جاي سجى مدي بدعى سجى دي إن هي ران كي لهذا وحوي شبه هذا حق الدير كها هل كان هو يسن محمد سياد تجسور شيء أو مركزها صدح S N M S B M مركز سورة جريان يعني كقال عن كتير كحكم هيك قصارا حوها وطنك وحد لحظة كبابي لمن حوها سقوط المامي اللي هذا مارفستو وحنو ملاين يا سبب توجوين اللي ليه كان تين هيا قطع بحاج أول قبل كودي نحن نغلي حيث كان رجال بري والله رجال بري أنا وحنو أركا يعني رجال وين جرتو وادوكسونتي ندي سيدي markii ururka SBM sala socotaan halgankiisi wuxuu soo xoray gobolada Bakool iyo Bay wuxuu yimid ilaa iyo kontrolka xamar yimid ciidamo la lugooyay oo nimankaasi si xun ugu sheekeyay ee sala socotaan weerar kartaa oo lama filaan ah iyadoo ururku ku maqan yahay inuu dib u sii xoray oo tuubooyinka ku soo qaaday marka muddadaas oo dhan waa la kala maqnaa hadda ururka UAC si la soconno isaga laftigiisa dhibaatooyin fara badan baa waagaas ayada ka qabsaday afduub baa ku dhacay ururka waxaa suurtooday inay iska hor keenaan marka ayagu hab qabiil isticmaalay magacna leh waa ururkii SBM iyo ururkii UAC afka ka waranay inay ummaddii iska hor keenaan hab qabiil haatan waqtigan la joogay xaadirka waxaan la soconaa in xaraaga muxuu ahaa la socotaan baan filayaa in xaraagii muxuu ahaa maxamed siyaad barre raggii wasiirada uu ahaan jiray rag la mid ah oo ayaguna qaabka qabiilka ku soo gudagalay muxuu ahaa oo ka s b m inaan dagaal iskula jirro haatanna aanu wax yar nooga hadhsan yihiin muxuu ahaa gebagabeyntii hawlgalkaas ama dhammaystirkii dagaalkaas wax yarba nooga hadhay u s c-na waxaanu daydinba aada xoogaal u tihiin in muxuu ahaa qolyaha iyaga ahaa dagaalka ay ku soo qaadeen ay kaga guuleysteen oo ururku ku guuleystay rajo weyn baan hadda qabnay maxaa ka nool boqolkiiba inteeba ka nool manifestadii joint communicationkii ay wada saxeexaan u s c s b m s n october manifestadii october oo saddexda urur ee xaqudirirka ah ay wada saxeexeen wada jir wada saxeexeen maxaa maanta ka nool manifestadaas ma dibbaa dib danbaa maaragtay loo fiiriyey oo kulligeed waxay wada gashay discussion mase weli waxbaa ka nool annagu weli waxaan u hoggaansannahay manifestkaas ay wada galeen saddexdaas urur hore u wada galeen xaqudirirka waxaynu wax isbeddel oo xaggiga ka jira ma jiraan laada diyaar baan u nahay inay sidii loogu talagalay ay u fusho okay maxamed cumar jees waxaa lagu doortay si waxaa lagu doortay democratic election baa dhacay dadkii ku abtirsanahayay s b m ay u doorteen una muujiyeen rabitaankooda mudane maxamed cumar jees isla markaas 15 maalmood kama aysa soo wareegin 20 maalmood waxaa dhacay khilaaf weyn baa dhacay ka dhex dhacay s s d f ama s n f muuxankaas si khilaafkaas seebuu ku yimid seebuu usoo dhex galay maxaa la yidhahdaa s b m sida runta ma ahayn 12 kadib maalintii doorashada socota laftigeedii ayuu dagaalkaasi bilowday hase ahaatee dadkan isleynaya kuwa aada magac dhuudeen ee s n f iyo s d f iyo maaha waxa weeye dad uu ku adeeganayo maxamed siyaad barre oo wasiire u ahaan jiray dad ay dabada ku wataan ayaa muxuu ahaa u sababa dagaalkaas maaragtay sababay ujeeddada ay arrintaas ku dhacdeenna waxay ahayd ayaga oo rabay in ay ayagoo hab qabiil isticmaalaya magaca weliba khaasatan daaruudka isticmaalaya waxay rabeen ama soo jeediyeen in laga faa'iidaysto dagaaladan ka socda xamar oo la wada weeraro
kaasoo ururka s b m uu diiday suubkana hor istaagayna sababta ugu weyn taas ay ahayd afduubkii oo hadday rabeen inuu u socdo annaguna aan ka hornay taasaa maaragtay keentay laakiin maaha beela islaynaya maaha waa inuu adeegiisa maaragtay ninkaas isaga annagu muxuu ahaa sidaad horeba afka ugu dhufatay ama lala wada socdo ururada saddexda iyaga waxaa ka dhexaysay heshiisyo ay hore u wada galeen oo laba ahaa heshiisyadaas oo maaragtay aan noogu muuqato inay tahay sida keliya maaragtay lagu heli karayo ummadda ugu heli karto dowlad dimuqraadiya waxa weeye waxay la tahay oon ku rajo weynahay in gaar ahaan u s c iyo s b m oo hadda ayagu isu dhow oo gobollada koonfur labaduba ku sugan si dhaqso ah ay u fulin doonaan arrinta iyada walaalaha iyaga s n m na waxaanu ku rajo weynahay ayaga laftigooda inay maaragtay ballanka isaga ah siduu ahaa kweshinka ugu dambeeya kismaayo xaaladeeda maxay ku sugan tahay maanta 7-kii Febraayo 1992 sidaad maqasheen muxuu ahaa sikadiisa ayaa muxuu ahaa weerar lama filaana ururku isagoo ku jira muxuu ahaa doorashadiisii baa lagu soo qaaday urur dibugurasho ayuu kasoo sameeyey ciidamadiisu ay kasoo sameeyey magaalada kismaayo iyagoo waxyaalo badan xiirinaya marka waanu la hadalay waanu u sheegnay maaragtay muxuu ahaa in ay isdhiibaan dadkaas iyaga oo uu hogaaminayo jenaral morgan oo garaysa wasiirka difaaca ee hore maxamed siyaad barre isaga iyo ragga la shaqaynayaba inay isdhiibaan dad maata ah iyo dad maaragtay degaanka iyo muxuu ahaa dee muxuu ahaa magaaladii oo idil inuu dagaal ka dhex dhaco ayaanu intaasoo dhan ka taxadaraynay way hareeraysantahay magaaladu waana go-doon waxaanu jecel lahay maadaama imika loogu taag waayay inay arrinta iyada ay fuliyaan oo weliba usii hanqaltaageen inay waxyaalo kale ku kacaan waxaanu ku kallifanahay inaan muxuu ahaa weerar ku qaadno waxaan ku rajo weynay dagaalkaas inuusan yeeraan doonin inu ka badanyn wax kaba xishoona maalin xubno ka tirsan golaha dhexeeduruka ayay la socda iyo muxuu ahaa madax ciidanka socodno waxaan weye labadna ugu waaweyn cali dube iyo yuusuf sheekh cabdi labaduna golaha dhexa